lugta garen istaghfirullah la ta garen hogamiyahan iskiisa isaga duulduula markuu soconayo waa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaan ka hadlayo waxa uu hogamiyaa bulshada ugu badan Soomaalida gobolada bay bokol iyo shabeelaha hoose waxa ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedka koonfur galbeed waxa dega beelo fara badan waxa la oran karaa beelaha ugu badan Soomaalida deegaanada gobolka shabeelaha hoose marka la yimaado inta aan la gaarin bay iyo bokol waxa ka jira xasarado fara badan qabiilo ayaa isku dilaya meelaha qaar dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta al shabaab oo garabsanaysana ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa howlgalo isdaba jooga ka furiyay gobolka shabeelaha hoose maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ugu horeeya hogamiyahan iskiisa u gaardiya marka uu soconayo waxba kalama socdaan oo arintaasi sida dadka qurbaha jooga ay u daawadaan ayuu kor kala socdaa marka wax laga weydiiyo jawaabo rasmi ah kama bixiyo howlgallada ka socda gobolka shabeelaha hoose waxaana dad badani ay isweydiinayaan sababta ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed ay ugu soo muuqan laayihiin howlgallada ka dhaca gobolkan gobolka shabeelaha hoose oo uu ku fashilmay maamulka koonfur galbeed weliba dhan walba marka laga tago gobolka bokool waxaa isaguna ka taagan xaalado dadka qaar ay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda waxa dowlad goboleedka koonfur galbeed ay ugu aamusan tahay ama ay wax ugu qaban laadahay madaxweyne gaardiye oo sanad walba markuu u dhammaado madaxtooyadiisa magaalada baydhabo ku xareysta fanaaniinta deegaanka si ay ugu heesaan uguna qanciyaan inuu wax badan qabtay isagoo aan dun cirbad gelin waxa ay dadka qaar si weydiinayaan sababta gobolka bokool oo lafdhabar u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed ay xaaladaheedii weli jaq u tahay magaalada xudur ee xarunta gobolka bokool oo ay hoos yimaadaan dhammaan degmooyinka gobolka bokool ma jirto safar ka bixi kara oo gaari kara degmooyinka kale ee hoos yimaada magaaladaasi haddii aan tusaale u soo qaadano xudur looguma safri karo rabduure iyadoo la marayo dhulka rabduure looguma safri karo waajid iyadoo dhulka la maraya waajid looguma safri karo burdhuxulle iyadoo dhulka la maraya waxaa sidoo kale aan la gaari karin ceel berde oo iyaduna ay adag tahay in la gaaro haddii aan diyaarad lagu tegayn gobolka bokool waxaa ka jiro geeri go'an weyn oo in muddo ay ku jireen dadka reer bokool dadka reer bokool qabaa'il ahaan marka la fiiriyo waxa ay lafdhabar u yihiin dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo abood qeybsiga digil iyo mirifle laakiin waxaa ka jiiftay maamulkii uu madaxweynahooda fiisa tarbiyaha u baahnaa geeri go'anka iyo kala googo'naanta dhibaatada dhanka amni keliya ma ahan gobolka bokool aan imaano baydhabo degmooyinka gobolka bay waxaa laftirkeedu ka taagan xaalado ay adag tahay in laysugu safro tusaale degmada baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed adigoo u shaqaynaya xafiisyada dowladda kama soo shaqo tegi kartid degmada u dhow ee buuraha kaba ama ma sii aadi kartid degmooyinka kale sida ufurow gardaale diinsoor iyo magaalooyinka kale oo waaweyn ee ka mida gobolkaasi waxaana la isweydiinayaa maamulkan sanad walba u dabaaldega sanad guuradood talow xaggay ku shaqeeyaan maxayse qabtaan haddii inta aan ka soo sheekaynay ay weli ka taagan yihiin gobollada koonfur galbeed hogaamiyahan waxaa intaa u dheer dhammaan dadka ka shaqaynaya madaxtooyada iyo xafiisyada kale ee dowladda marka la fiiriyo taytallada waa kuwa ugu badan beesha isaga uu ka soo jeedo oo ah beesha xarin madaxweynahan marka horeba kursigiisa uu ku daatay dhiig fara badan dadka koonfur galbeed gaar ahaan digil iyo mirifle ay ku kala qaybsameen ayaa markii uu xukunka tegay gaar ahaan madaxtooyada magaalada baydhabo waxa uu afaafka hore ee maamulka madaxtooyada soo dhigay rag sawir qaada ahaa oo marka horeba aan aqoon baahsan u lahayn siyaasadda taasina waxa ay weli mar kale la yaab ku noqotay dadka uu hogaamiyo madaxweynahaasi ha dhowaaw ha niin dhowaaw waxa ay ka mid tahay suugaanta ama heesaha lagu dhiirageliyo lagana qaado marka uu sanad u dhammaado madaxweynahan aan weli dun cirbad gelin laakiin ismooda koonfur galbeed inuu ka dhigay washington ugu dambayntii hogaamiyahan hore cagta u soo mariyey mutacallimiin siyaasadeed oo doonayay afarta sane ee soo socota inay deegaanada koonfur galbeed ku matalaan aqalka sare ayaa warar hoose soo baxaya haddana waxa ay sheegayaan inuu kursi gaaban ugu fadhiyo ama uu soo xeedxeedanayo inuu hor istaago abqariin dhanka siyaasadda ah oo uu ka mid yahay brofesor jawaari oo doonaya inay isku soo taagaan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya inuu mar kale cagta mariyo sida ka dhacday tii aqalka sare ee dhowaan ugu doortay baydhabo maxaa u dana dadka reer koonfur galbeed